urur siyaasadeedka ka ah oo ka mid ah ururada siyaasadda Soomaaliland ayaa magaalada Laascanood ka furtay xarunta ururkaasi uu ku yeelan lahaa magaalada Tani iyadoona munaasabad kooban lagu qabtay isla xaruntaasi ay ka soo qayb galeen odayaasha waxgaradka haweenka dhalinyarada iyo bulshada qaybiheeda kala duwan waxana sidoo kale munaasabadaasi goob joog ahaa Cabdi Cabdullaahi Liibaan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee urur siyaasadeedka ka ah iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolkani u qaabilsan ururka ka ah Cabdi Naasir Faarax Arshe waxana munaasabadaasi bulshada ka soo qayb gashay kelmadahoodii ka mid ahaa inaan hal dardaarana anigu horta aan idin saxay waxaan ka mid ahay shantii xubnood ee ugu horeeyay halka lagu doortay hoggaanka ku meel gaarkan ka mid ahay waxaan kaloo ahay gudiga qaban qaabada shirweynaha urur siyaasadeedka ka maamulkii halkan idinka leh garabki haweenka garabka dhalinyarada gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka iyo xoghayaha oo rag iyo dumarba ku jiraan baan dhisayaa ilaa berri ilaa saat dambe wadina joogaa wixii ka dambeeyana hawshii aan ka soo fasax qaatay ee shirweynaha baan aadayaa maxaan rabnaa marka maxaa inoo dardaarana horta sidaa kumeel gaadhka aan u ahayn baan waxaan dhisanaa shan xubnood toddoba xubnood oo kumeel gaadhaan dhisanaa waxaan kaloo dhisanaa oo aynu dhisanaa rag dadkii diiwaangelin lahaa dadka dhalinyaray diiwaangelin lahaydna waa dhisanaa waxaan kaloo dhisanaa oo dhammaanteen la rabaa inaan ka shaqeyno oo qof walba laga rabaa dad badan baynu nahay in cid waliba wixii ay taageero hayso kusoo biiriso oo kaadhka soo ururso oo la diiwaan geliyo dadka kun qof oo madaxtaabada laynaga rabaa kunkaa diyaarinteysa dadka halkaa fadhiya ee sharafta badan iyo maamulka aynu samayn doono iyo xafiiskaasa laga sugayaa maalin baa ururada dhan loo imanayaa gobol walba maalin baa la tegayaa ciddii kunkeeda la waayaad way dhacday marka kun iyo laba iyo saddexba waynu helinaa oo hadeerba waynu haynaa aan u diyaar garowno kaah guul fadhinaa furitaankii xusbiga waxa weeye kaah xafiiskiisii gobolka sool ilaahay waa inagu guuleystiyey taageerayaal aad u fara badan baa ka soo qayb galay wax xusbiga keliya ee maanta waxa weeyaan wax ka qabsan karno taageeri karno waxa weeye horumarina gaarsiin kara waxa weeye sinaan iyo cadaalad ku dhaqmi kara sidaa awgeed waxaan rabnaa xusbiga inaynu ka wada shaqayno dal iyo dibad iyo gudaba si aynu waxa weeye inagu aynu wax u noqonno aayaheenna iyo mustaqbalkeennana uga tashanno adduunku wuxuu sameeyaa isbeddel isbeddelkaana waxa weeye dadku waxyaaba fara badan bay ka faa'iidaan waxaanu soo marnay juhdi fara badan baynu soo marnay xusbiyo hore oo dhisnaa kambeeniyo ololayaal fara badan laakiin maanta jugeyna waxaynu gelinaynaa xusbiga kaah ee urur siyaasadeedka sidaa awgeed waxaan rabnaa haddii aan laydmo dhammaan rag iyo dumar uqaal waxgarad culumo inuu xusbiga aynu ka wada shaqeyno intaan laegnahay sidaa awgeed waxaan odhanayaa dadku maanta waxay u baahan yihiin sinaan iyo cadaalad sinaan iyo cadaalad baynu u baahan nahay waxaanu u baahannahay inaan isku tashanno codkeenna inaan meel marinno waxqabadkeenna haddaynan waxa weeye inaan isku dubnaan oo meel wada marin oo qofa uu waxa weeye gaarkiisa u socdo waxa weeye cid wax qabsanaysaa ma jirto mahadinaynaa maxamed xaashi cabdi oo noo furay urur siyaasadeedka kaah ilaahay baan mahadinaynaa maxamed xaashi cabdina wuxuu noo furay xisbi dadku u siman yahay waxaanu doonaynaa anagu haddaanu nahay dadka ku nool gobolka sool iyo nawaaxigiisa urur loo siman yahay ururadii markaanu aragnayna kaah baanu qaadana waxaanu soo dhoweynaynaa oo gacmaha u furnay iyo laabta iyo qalbiga iyo maskaxda oo raalli ka nahay urur siyaasadeedka kaah
marka koobaad mid oo maxmuud aan xaashi abdi maxmuud xaashi waxaan leenahay een tii horta halkan adigu taageeradeedu maxay tahay gobolkaagi sool iyadoo doon meesha u dhalatay marka taageerada si gaar ah baad u leedahay aad baan ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa ururka ka dhalinyarada ka soo jeeda gudoomiyahan salaamaya waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo xisbiga ka hala soo dhaweeyo aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa ka xusbigu waa xusbi aad iyo aad qaali ah isbeddel baynu maxaa la isku bedeli karaa waxaa la isku bedeli karaa inaga oo ka dhiidhina oo magaraasa codkeena muruqeena maalkeena meel marina ururka ka dadkan ka soo qayb galay ee soo buux dhaafiyay waxaan idin leenahay hambalyo waa guulad maasha waa guulad maanta kadbateen ururka ka waa dayax ururka kah waa nuur ilaahay waxaanu ka barinaa ilaahay aad inoo baridaan kah inay guulaysato kah inay guulaysato maxamuud xaashi cabdi waa jokerkii siyaasadda waa ninkii siilaayayna kaga tegay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.